kiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug waxaa ka soo baxday warqad shaqo joojin loogu sameynayo wasiirka arrimaha gudaha wasiirkii hore arrimaha gudaha cabdi waayeel. Warqaddaasi sida ay tilmaamaysay, wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd wasaaradda, waajibaadkii ka saarnaa ayuu gabay. Wuxuu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Runaantii abaabulkiisu uu aad uga socday galmudug, sidaa daraaddeed digniino kala duwan oon wasiirka siinay in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidamada macawisleyda ee aan waqooyiga gobolka Galgaduud ka aruurinay. Aan rabnay inay dagaal sidaasi la mid ah golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo uu faragelin ba aan ku hayay, iyo shaqadii dib u heshiisiinta beelaha galmudug ee loo diray oo ka mashquulay isku dir beelaha iyo isku dir madaxda sare ee galmudug, waxyaabo badan oo uu wasiirku ku kacay. ugu dambeyn waxaan go'aansanay wasiirka inaanu shaqada ka joojinno maadaama uusan u qalmin inuu u adeego bulshada galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba. Dhaqangal maahan, dhaqangal maahan warqadda madaxweynaha. Waxay keliya dhaqangelaysaa haddii ay shirka ku yihiin madaxweynaha iyo wasiirku, haddii ay shirka ku yihiin xagaldaacinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo kala furfurka ciidanka macawisleyda, hadday shirka ku yihiin waa wax gaaroo la gartay. Wasiirku waxa uu ku sifoobay arrintaas dagaalka Soomaaliya ka socda iminka, qof allaariya qofkii xagal daaciyana tilaabo sharciya laga qaadaya, waana qiyaamo qaranka. Madaxweynaha waxaa lagu waafaqi karaa oo keliya waxa dastuurku uu qabo, waxa dastuurka uu ka baxsan yahay ama aan dastuurkeena aysan qabin. Hadduu qaato laguma waafaqayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalaya bil jooga galmudug dagaalkii Shabaab ku foogan waqti badan ku bixinaya in la xagal daaciyo, la dhabar jabiyo oo la furfuro ciidamadii, dastuurkeenana ma dhigaayo, madaxweynahana kuma raacayo, mana ku raaci karo. Arrintaasaan sheegay waa qiyaamo qaran. Madaxweynuhu hadduu ka ogyahay wax oo cabdiwaayeel ku raacsan yahay, waa qiyaamo qaran, waa in lagula xisaabtamaa. Hawshaas waa hawl noo gaar ah, maamulka u gaar ah. Waxaan kuu sheegayaa shaqo joojintaasi waa dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay-adaha ay qosayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore arrimaha gudaha, liqaqaadistiisu waa dhaqan gashay hay-adaha internationalka dhammaan. Waxaan farayaa cid la shaqayn karta cabdiwaayeel wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ma jirto. Waxa weeye wasiiru dowlaha kusima ah, asagaasaana lala shaqaynayaa. Warqadda madaxweyne qoorqoor uu soo qorayna dhaqangal maahan, mana aqoonsani, mana dhaqangelis. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.